miyiga ilaa madaxtooyada. Waa buug uu qoray hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan oo muran badan ka dhex dhaliyay gudaha Soomaaliland kadib markii ay dadku siyaabo kala duwan u fasirteen, waxaana uu buuggu ka koobnaa qaybo kala duwan, hase ahaatee ay ku jiraan qaybo si gaara loogu xusayo caafimaadka madaxweynihii hore ee Soomaaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo ay dadweynuhu arrintaasina si gaara u fasirteen. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maalintii shalay ka amba baxay dalka, inkastoo aan la garanayn sababta ku kalliftay safarkiisan degdeg ah ee uu waddanka uga baxay kadib markii uu muran badan dhaliyay. Buuggu qoray waa kuwan: qaar ka mid a shacabka ku nool caasimadda Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga dareen celiyey buuggan. Horta buuggan dadku aad u hadal hayo, anigu waxaan arkay buuggu inuu sax yahay. Aad baan iyo aadna u taageertay, waana dhaxalgal. Waxaa laga dhex raadinayo ma garanayo. Buuggan Xirsi qoray wuu ku mahadsan yahay. Xirsiyow, waad mahadsantahay, halkaa ka wad wax walba siida sirta fashili wakaa. Xirsi waa ku taageersannahay. Weliba Xirsi wax badan buu dhowray, wax badan buu qariyey, waa nin macquula, waxba yaan la badboodine. Buugga Xirsi haddii la dabagalayo, kii kalena guri barwaaqo qore ha lasoo saaro. Xirsi lama yaabin buuggiisa. Buug hore oo nin la yidhaahdo guri abaareed, anigu guri barwaaqo odhan maayo, yaa uu qoray ayaa jiray oo isagana dumar wax lagaga sheegayey, kan Xirsaa ku xigay kuwa horaa jiray. Markii aan waxaan aan eego anigu waxaan u arkaa waxaan akademiyad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin buugaagta noocana in bulshada laga dhex qabto. Bulshada fidma ayay ku keenayaa, kii guri barwaaqaa keenaya, kan Xirsaa keenaya, kuwo kale oo kasii horreeyey baa keenaya. Waxaan ugu baaqi lahaa bulshada inaan loo sii dayn wax aan micno u lahayn oo aan u soo kordhinaynin faa'iido. Anigu intaan akhriyey qodobka keliya lala yaabay waxay ahayd inuu ganaasa madaxweynaheenii hore qarankee dee Sharafta Mudnaa uu qodob dhaleyl ah oo ceeba u ka sheegay uu yidhi hal bil markuu hayay, weliba dee hadduu oran lahay waa yihii dambe hal bil markuu hayay buu yidhi, ayaa waxa dhacday inuu xusuusta hoos u dhacday. Taas waa ceeb baan leenahay, qarankee ceeb ku tahay, isaga ceeb ku tahay, xukuumadii hore ceeb ku tahay, qarankeenoo dhan bay ceeb ku tahay. Waxa weeyaan buugga Xirsi qoray, anigu goobjoog baan ka ahaa meeshii lagu soo bandhigayey, waanaan akhriyey nuqullada badan oo ka mid ah. Waxaan u arkaa anigu kolley Xirsi dee nin abaalaawo noqday baan u arkaa. Waxaan aflagaadeeyey madaxweyneheenni hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kale wuxuu ku gafay shirkado ka mid ah shirkadaha waaweyn ganacsatada Soomaaliland, shirkadda Somtel ay ku jirto, oo uu daabshiil oo kale wax badan ka sheegay ayaa iyaguna jira. Marka waxaan leeyahay Xirsi buug aanu ka fiirsan oo aanu maskaxda soo marin ayuu runtii soo gudbiyey shacabkuna. Dee waxaasoo kale kamay filin Xirsi. Waxaan leeyahay qiimo dhac weyn baa ku dhacay Xirsi. Dee waxaan leeyahay buuggaasi ma aha buug xitaa u qalma in la akhriyo baan odhan karaa. Anuu Xirsi hal su-aalun baan leeyahay. Berri buugga labadaba aad soo wadaara waxa weeye anuu xisbiga wadani iyo qoyskiisuba berri tolonka soo qori doontaa, saasaa taariikhda ka baxdaan leeyahay Xirsi. Horta Xirsi abaalaaw ayuu noqday, waayo wuxuu ku gafay madaxweynihii dhannaa ee heerka la yaqaano gaadhsiiyey. Ninkii soo shaac saaray ayuu ahaa, ninkii sumcadda u yeelay ayuu ahaa, ninkii bulshada baray ayuu ahaa. Marka may ahaynin inuu madaxweynaha wax ka sheego, may ahaynin. Calaal aqal waxay ahayd inuu ammaano buu ku lahaa. Midda kale buugga kumuu soo darin inantii u xidhay ee tagaska u qortay, xataa kumuu soo darin. Marka anigu waxaan u arkaa buug qaldan oo ina bulshada lagu soo dhex taageeyana uma arko. Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, Telefisha Kasaab, Hargeysa.